halkan waa stadium muqdisho waxa lagu naaneysii jiray tuuladii ciyaaraha barisamaadkii waxay qayb ka ahayd garoomada ugu casrisan qaarada afrika xubno uu qayb ka ahaa ra'iisul wasaaraha ku xigeenka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mahdi maxamed guuleed guddoomiyaha gobolka banaadir iyo golaha wasiirada xukuumadda federaalka soomaaliya ayaana maanta olole nadaafadeed oo ku aadanaa bilic soo celinta garoonkan halkan ka sameeyey ugu horrayntii madasha waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee dowladda federaalka soomaaliya khadiija maxamed diiriye waxa ay tilmaantay in xukuumadda ay hoggaaminayaan ra'iisul wasaare xasan cali khayre iyo madaxweyne farmaajo ay ka go'an tahay sidii ay dib u dayactir ugu samayn lahaayeen garoonkan waxaa la arkayey xubno ka tirsan golaha wasiirada oo kala qayb qaadanaya boqolaal shacab ah bilic soo celinta garoonkan mas-uuliyiinta dowladda federaalka soomaaliya ayaa xusay in ololahan horay ugu dhawaaqay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo maanta halkan waxaan isugu nimid in dowladdu shirkii golaha wasiirada aan ku galnay garowe inaan ansixinay nidaam cusub oo la yidhaahdo isxilqaan nidaamkaas isxilqaan waxa uu yahay inaan kulligeenu adeegno dalkeenna waxaa ka mida kow inaan garoonka muqdisho stadium aan soomaalinimo qadarin qarannimo iyo isxilqaannimo annagu aan dib ugu dhisno waxaa laba ka ah in maalin walba oo khamiisa waxaan rabaa inaad dhegaysataan in maalin walba oo khamiisa iyadoo guddoomiyaha gobolka banaadir aana duqa magaalada muqdisho iyo xukuumaddu ay qayb ka noqon doonto in lagu shaqayn doono si ah isxilqaan xasan kahaye som news